لعقتي سيسقاله أو صوش قيستي أنا جوا مرحويني وسنجلي أنا أرجعي شو قاري له ده دينك العقل وليه أنا واحد وش تايد داي واحد دليه سومالي دو واحد ويدو أي دورش كتير تبتلان وحيل هاي العقتة إن وشتو كبير كلانتي وانا اكسان او هبون بلشادة سومالياد ان نقو حران وبنامش عيسى بادن او انو ديرا دمانتا كساري دونو ارنتي لباتن جيركي تونك الله سوري لعاكتا كتن كويني اللباتن كمليان اهي او ميل حساسية مريسة او والبا قورقو ياه لباتن جيركن اسكو درسادة عقلقة كارتدا كيس النمدا يو والبا isagu isu ay lawyerka isna difaacayo ee waliba rag ka waweyni ay la dabaalay leeyeen oo maanta looga yeeray xarunta guud ee CID da magaalada Burco si looga weydiiyo su'aalaha fara badan 20 milyan ay isaga dul hoganaya halkaas oo arin aad u la yaab badan la ka dhacday isaga ayaa loo yeeray su'aalaha la weydiinayay balse isaga ayaa ciidamada CID da magaalada Burco ka yaabsaday kadib markii uu laba su'aalood oo tunkooda ka weyn hor dhigay oo iyagii weydiiyeyba haddaba su'aalaadku weydiiyey maxaa ka mid ahaa intaana barnaamijka gudagalin waxaan doonayaa muuqaal kale inaan nila wadaago waxaa si aad adiga arrintan uga hadlay 20 milyan ah maxamed cawaale adeerki oo waliba ka hadlay lacagta lagu tuumayo waliba iyo waliba shakhsiyaadka caada qaata ee daba dhigay digteen ma hayn ama inaan ka yar daba dhigtayba hadaba muxuu ka yimid adeerkii aan in yar soo milicsanno oo soo dhageysanno lacagtiisa isagaale oo soo shaqaystay anigoo aan madaxweyne wasangeli anaa ergadiisa isoo gaari lahayd dinka lacag lagu leeyahay ama waxa uu shitaa ay tahay waxa dad leeyahay soomaalidu waa dhaweyd oo ay doorasho ka jirtay Puntland waxay lahaayeen lacagta uu shito jabiye waa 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 lacagtii Facebook-ka adeer ninkastii lacagtu shito isagaa leh ninkaa lacag laguma leh deynna looma haysto xildhibaanana ma dalniinan waxaas waa faalso aad soo qoraysaani hadduu idiin diiday sidoo kale maxamed cawaale adeerkii waxa uu si adag uga hadlay shakhsiyaa caada qaata oo ka hadla baraha bulshadu ay ku galanto oo weliba toos laba dhagaxlaa la daba jooga maxamed cawaale oo weliba caada qaatayaala sida shiine culay cabdinaasir soola iyo rag kale oo farta ku fiiqay isagoo weliba tusaale u soo qaatay maama malyuun oo sheegay inay iyaduba soo dirtayba moojiye muxuu ka wadaa muxuuse ka wadaa bal in mar kale ku noqonno intaana barnaamijkeega kala gudbaaburburus lacagta waa soo qaatay xamar buu ka soo lixdan dollar buu xamar la tiray أنا والله شقيست لعبت شقيست أنا وشي وشقيست يا الما من مليون بعد يصدر تي شينو عري يا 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 نينك الله يراه دو على سو أنا بره على سو ما قعد يسمى ما كري كرو وح ما قعد يسمى كري كرو وما على سو واو هذا هبر تبي ألك قبسو وحان كهر نينك وح كله نينك على سدد بو كده شيء قبيل بو كده شيء وياك يا كيسي وحل ياب يا أما كا كن قتب الشدة الصوماليين arrintan 20 milyan ee dollar loo haysto iyagoo su'aalaad fara badan maanka ummadda Soomaaliyeed ay ku soo dhacayso oo ay ugu weyn tahay sidee 20 qarnigan jooga 20 milyan oo dollar loogu aamini karaa xitaa haddii uu meherad furtayba sidee har sano gudaheed 20 milyan ay ugu soo wada dhici kartaa haddaba maxamed cawaale oo toddobaadkan gudihiisa la taala dhacayay toddobabixii arooskiisa maadaama uu dhowaan guursaday ayaa maanta xarunta guud ee CID-da ee magaalada Burco looga yeer si su'aalaad fara badan looga weydiiyo arrinta 20 milyan ee dollar isaga dul hoganaysa isaguna uga jawaabo maxaase ka dhacay su'aalaadka dhexmara sidee ayay u dhaceen isagu samaxuu weydiiyey taliyihii su'aalaadka weydiinayay waxaan goor dhaweyd la xiriiray qaar ka mid ah faamiligiisa oo ku weelinaya xilligii looga yeeray xarunta kuwda CID-da ee magaalada Burco maxamed cawaale waxay ii sheegeen markii taliyaha CID-du waa su'aalaadkiisi dhammaystay uu su'aalaad dhowra weydiiyey maxamed cawaale oo uu uga jawaabay kabacdi maxamed cawaale hal su'aal ayuu weydiiyey taliyihii waxa uu ku yidhi
ma ii sheegi kartaa marka tuug lacag dhaco ama uu xado calaamadaha lagu yaqaano iyo waxa isaga astaan u ah ee uu sameeyo? Taliyihii oo laba nin oo hareerihiisa fadhiya waxna qorqoraya ee ilqoodha ka eegaya ayaa waxa uu ku jawaabay, wax calaamadaha lagu yaqaano ninka tuuga wax dhacaa iyo astaantiisu waxay tahay markuu lacagta dhaco markiiba wuu cararaa waanu dhuuntaana. Waxa uu ku jawaabay, astaamahaas aniga mayga muuqataa, wax dhuumashaana maygu aragtaa? Jawaabtu waa maya buu yidhi. Haddana waxa uu weydiiyey bay tiri su-aal kale weydiiyey oo ahayd, ma xasuusataa buu yidhi rag lacag soo dhacay ama lacag lagu qabtay xuduudda Somaliland iyo Itoobiya iyagoo kasii gudbaya sannadku markuu ahaa sannadkaas? Taliyihii xoogaa ayuu fakere caqligiisii wareejiyey, haa waan xasuustaa buu yidhi. Wajaala ayaa waxaa lagu qabtay niman burcadbadeeda oo lacag ay maraakiib ku aftuubteen oo soo qaateen oo xaggan muduga kala yimaadeen ayaa wajaala iyagoo kala sii gudbaya lagu qabtay. Haddaba wuxuu yidhi, anigu astaantaa ma leeyahay oo baxsad meega muuqdaa buu yidhi. Jawaabtu waa maya buu yidhi, kama muuqato. Burcaayo oo aad degaan ahayd baad ku soo noqotay, waad ku guursatay, waana joogtaa buu yidhi. Arrin kale ayuu haddana weydiiyey, su-aal kale u dhignay. Dhowaan waxaa jirta buu yidhi nin magaalada Gaalkacyo ku soo kufsaday inan yaru adeer u yahay oo xaaskiisu ay dhashay, ma ii sheegi karaysaa meeshii lagu qabtay ee weliba lagu xukumay? Haa buu yidhi, waxaa lagu qabtay oo weliba lagu xukumay magaalada Burco dhexdeeda. Su-aal kale ayuu haddana weydiiyey oo ahayd, meeshan aan jiro ee Burco la yidhaahdo ma meel goorgo-ana saxara mise waa meel dad ku nool yihiin oo nidaam iyo kala dambeyna ka jirto oo weliba haykal dowladnimo qofkii khaldamana la qabanayo xitaa meelaha kale hadduu qalad ka soo galo? Maya waa meel dowlad ka jirta, ayuu yidhi. Su-aalaadkaa faraha badan le markuu weydiiyey, mid walba waxa uu ku jawaabay, haddaba arrintaas aniga mayga muuqataa? Nuxurka hadalkiisa ayaa waxa uu dhacaya marka anigu hadalladaa dhegaystay lay sheegay. Burcadbadeedda marka lacag soo dhaado waxaa lagu yaqaanaa markiiba waddanka ka baxbaysoonaya. Deegaanada Soomaalida kuma hakanayaan, qaaradda kale Afrika ayay isu gudbayaan iyagoo isku dayay inay sharciyo qurbaha inay iibsadaan oo ka gudbaan. Hadda ogsoonow, dadka lacagta ka soo dhaceen waxa weeyaan waa dad ajnabiya oo maraakiibtooda ay madax furasho ka soo qaateen. Haddaba Maxamed Cawaale muxuu kaga duwan yahay? Mar haddii dadkii madax furashada maraakiibta ka soo qaateen ay isleeyihiin deegaanada Soomaalida dhaafa iyagoo cabsi qaba, Maxamed Cawaale oo lacag Soomaalida Soomaaliya ay leeyihiin sidee uu deegaan Soomaaliya ugu noolaan karaa ayuu jeedaa? Waa sidaan ugu fahmay. Labaatan jirkan markaad eegto su-aalaadka la weydiinayo iyo su-aalaadka isagu dadka weydiinayo, Ilaahay yaa buu kuu keenaya? Qarnigan aynu ku jirno, markaad eegto afarta jirka iyo koto jirka ayaan sidaa u fakarinba. Waa wiil dhalinyaro oo Ilaahay siiyey caqli, waa wiil dhalinyaro oo Ilaahay siiyey aqoon, waa wiil dhalinyaro oo Ilaahay siiyey isagu qareen isu ah oo isdifaacaya oo ay ka muuqato kalsooni fara badan. Bal su-aal baan ku weydiinayaa, Shiine Cule iyo xertiisu marka ay waceen maxay ku yidhaahdeen? Lacagtan wax naga sii, annaga ayaa ku difaacaynay. Hadduu nin kale ahaan la muxuu odhan lahaa? Qof calaa qof iska dalabata labaatan kun siiyey iska daayey boqol kun oo dollar siiyey odhan lahaa, aniga in naclayo meelaha iga difaaca buu odhan lahaa. Waa lacala hadduu lacagtan xad lahaa weeye, lacala hadduu lacagtan xad lahaa sidaas ayuu samayn lahaa. Haddaba Maxamed Cawaale, nimankaana wuu ku gacan seeray, dembiyadooduna waa soo bandhigay isagoo weliba ceebka saliina weliba isdifaacaya. Aniga ujeedkaygu ma aha, ma odhanayo Maxamed Cawaale lacag buu soo dhicin, anigu sidaan ugu aaminsanahay ma odhanayo. Wuu soo dhacayna ma odhanayo, waa la tuhmi karaa, laakiinse lacag labaatan milyan oo dollar ah qof soo dhacay intuu degaan Soomaaliyeed yimaado inuu ku guursado oo weliba iskaga noolaado waa waxaan caqliga gelay. Bulshada Soomaaliyeed qofka way iska tuhmaan, laakiinse waxa loo sheegaya markiiba ma qiimeeyaan ma eegaan. Lacagtu maaha labaatan kun oo dollar, maaha laba boqol oo kun oo dollar, sidee labaatan milyan dad laga soo dhacay qofku warwarlaan ugu noolaan karaya? Caqliga ma gelayso? Gabagabadii arrintan labaatan jirkan labaatanka milyan ah
دعي أيها واحد مودي أرنت وقصة ما أنت بدنا يضوع ولي بارنت كلا حصد بدنا واحد تاع للي يرد أمي كشرع وفك استوحى وكوها من إياه إنه أم يربي أمريكا تقول وحنا ليش يا جاي مين كان للي يرد عه الخد مريك كهالأولي كبعدنا وسك كسر جريك ولاعي سقوا دون إياه إنه وح برشدي سر لما يسترتون ما دام يا قنط تهيفتين وأذكى هذا صار كجرنا يسأني كان عقلي جاي لهاي السيين يجرات كسيين إنه بشدة الصومالية رجع نجيسة إنه كده أخي جب جبدي أنت صدى دواركتو والكم تي لو لك أول بكسر دبارك تي هذا يسؤالات كم كتشوابي محمد عواله كنت يا جب جبدي حتى إنه نهب هذا وردات تيفي إن ما ضل النوم إن الدار عمر عليه لكن صحق ما يسترن يارك تدعى في المطبخ يا نيسو قد بنينا سبسكرايب نقول عسوم مو قال كنا سيشير كريه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.